kulanti wacan oo wanaagsan qiyaarta hawada inaga daawanaysa idil tiim ba halka aad nagala socotaan waa barta youtube ka aan kor socod media leenahay hadaad nagu cusub tahay fura gambaleelka oo nagu soo biir si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno waxaana halkan ka daawataan barnaamijyo isugu jira arrimaha fanka siyaasadda dhaqanka iyo weliba arrimaha bulshada meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtiga idiin waxnaada ilaahay inaahayda xifdiyo ilaahay sahal haddaba kusoo dhawaada warbixin ayaan idiin soo gudbinaynaa oo ku saabsan fanaanadda weyn ee loo yaqaan yurub genyo kana mid ah fanaaniinta qarnigan ee soomaalida oo lagu cunsuriyeeyey magaalada hargeysa dabadeedna guursatay wasiir ka soo jeeda dalka jabuuti oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda jabuuti waa warbixin xiiso badan iyo aroos damaashaad weyn ka dhacay oo cajiib ah iyo weliba cunsuriyeynta yurub genya lagu sameeyey magaalada hargeysa oo qabiil ahaan lagu cunsuriyeeyey fanaanada weyn ee yurub genyo waxay ka mid tahay fanaaniinta ugu waaweyn sana qarniyadan dambe ama sanadahan dambe soomaalida sida weynna soomaalida ay u jecel yihiin mar baa la cayaa marna waa la ammaanaa marna hee cirkaas ayaa la geeyaa yurub genyo waxaana wararka ay sheegayaan in magaalada hargeysa lagu cunsuriyey fanaanada weyn ee yurub genyo dabadeedna yurub genyo ay guursatay wasiir ka soo jeeda dalka jabuuti wasiir maxamed oo ka mid ah wasiirada ugu firfircoon ee dalka jabuuti kana agdhow madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geeli iyo weliba fanaanada weyn ee qarniga la loodin waayey ee yurub genyo ayaa ku aqalgalay magaalada jabuuti ee xarunta dalka jabuuti yurub genyo ayaa la sheegay inay doonaysay magaalada hargeysa in muddo fog saaxiib ay ahaayeen kahor intaysan aadin magaalada muqdisho aysan guursanin wiil dhalinyaro ah fanaan oo lagu magacaabo cabdifataax ee doonayeen inay isguursadaan laakiin waxaa la sheegay wiilkaas oo kasoo jeeda magaalada hargeysa gaar ahaan beesha isaaq loo diiday yurub genya inuu guursado oo lagu cunsuriyeeyo la yidhi haddaad guursatid tolka waa lagaa saaraya waad ka baxaysaa dabadeedna yurub ayaa aaday dhankaasi magaalada jabuuti ee xarunta dalka jabuuti waxaana halkaasi yurub genya la sheegay inay kula saaxiibtay nin lagu magacaabo maxamed oo ka tirsan golaha wasiirada ee dalka jabuuti sida ay ka muuqdaan sawiradan aan soo gudbinayno barahina youtube-ka aan soo dhignay oo sida qaaska aan u helnay waxay muujinayaan aroos weyn iyo weliba meher aroos oo yurub genyo iyo sidoo kale wasiir maxamed ay ku dhigteen dalka jabuuti waxaana hadda lagu wadaa in xaflad weyn oo si weyn loo soo qamaqaabiyey lacago kumanaan kun oo dollarna ay ku baxayaan in lagu dhigo magaalooyinka hargeysa iyo jabuuti waxaana lagu dhabarjibinayaa kooxdii cunsuriyeysay yurub genya kuna cunsuriyeysay qabiilka ay kasoo jeedo waxaana sawiradan oo si gaara aan u helnay ay muujinayaan yurub genyo oo xaflad mihira loo dhigayo iyo weliba mid aroos magaalada jabuuti waxaana arrintan ka dambeeyey kadib markii wasiir maxamed uu go-aansaday horena uu u dhegaysan jiray heesaheeda iyo codkeeda macaan fanaanada yurub genyo ayaa la sheegay inuu go-aansaday in asigoo qudhiisa uu guursado fanaanada codka macaan ee yurub genyo waxaana sidoo kale ila wareedyo muhiim ah oo ka agdhow wasiir maxamed iyo sidoo kale fanaanada yurub genyo ee inoo xaqiijiyeen in arooska labadan labaanee isdoortay ee isjeclaaday ay ka dhici doonaan magaalooyinka hargeysa iyo jabuuti waxaana aroosyadan ay yihiin kuwa si weyn loo qabanqaabinayo waqtigan waxaa la sheegay hoteelada ugu kala qaalisan magaalooyinka jabuuti iyo hargeysa in maalmo dhexdood ee ka kala dhici doonaan xaflado waaweyn oo lagu dabaaldegayo damaashaadka meherka hadda dhacay ee yurub genya iyo wasiir maxamed waxaana arrintaasi la xaqiijiyey inay ku baxayso lacago kumanaan kun oo dollar ah waana damaashaad si weyn loo qabanqaabinayo lana doonayo in soomaalida ay wada arkaan gabadhii lagu cunsuriyeeyey magaalada hargeyso ee qaabka qabiilka lagu cunsuriyeeyey ee yurub genya oo loo dhigayo xaflado waaweyn oo aroos waxaana ila wareedyo muhiima sidoo kale ay xaqiijinayaan in meherka hadda dhacay yurub genya lagu meheriyey lacag dhan 30,000 oo dollarka maraykanka ah waxaa la sheegay in meherkeeda lacagtaasi uu ahaa haddaba wixii arrimahan kusoo kordha waxaad ka daawan doontaan jarannada youtube-ka aan ku leenahay oo aan idinku soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey laakiin hadda waxaa dhacay meherka fanaanada yurub genya iyo sidoo kale wasiir maxamed sidoo kale ila wareedyada muhiimka ayaa xaqiijinaya in fanaanada yurub genya muddooyinkii dambeba ay ku sugnayd dalka jabuuti halkaas oo ay ku wada socdeen ama halkaasi ay ku wada jirayeen ayada iyo wasiir maxamed muddooyinkii dambe fanaaniinta soomaalida ee hablaha ah ayaa guursanaya kuwana waxay ka dulqaadayeen gabdhaha soomaalida ah ragga qaba sida fanaanada nastaxe indho ayaa dhowaan aroos loogu dhigay dalka norway laakiin arooskaasi waxaa ka dhacday sida la socotiin rabshado iyo weliba buuq kadib markii gabadha ee ninka ka dulqaaday eheladeeda oo gabadhaasoo kasoo jeeda magaalada hargeysa waxaa eheladeeda ay sameeyeen foodo iyo
iyo buuq halkaasii kadibna waxaa gabi ahaanba booliska Norway ay joojiyeen xafladdii arooska dabadeedna Steeha Indo ayaa damacday in London ay ka dhigato xaflad kale oo aroos ah laakiin isla sidii waxaa rabshay iyo buuq ka kiciyay gabadha reer Hargeysa ee ninka ka soo jeeda Hargeysa ee Steeha Indo ay ka dulqaaday ayaa sidoo kale fowda ku sameysay waxaa sidoo kale isla magaalada Hargeysa ka tagnaa arin ku aadan faquuq kadib markii fanaanka Mursal Muuse ina adeertiis Hodan Cabdiraxmaan oo ay ka soo wada jeedaan magaalada Buur ama reer ahaanna ay yihiin beesha Samaroon ama Gudubiise ayaa Hodan Cabdiraxmaan waxay ninkii ee ka dulqaaday fanaanada Qadra Saliima oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa ama heba aan ka soo jeeda beesha Isaaq waxayna u dhashay Mursal Muuse ilaa 4-5 gabdhood waxaana taas keentay in Mursal Muuse gabi ahaanba uu furo Qadra Saliima uuna ka raaco in adeertiis in adeertiis ay kasoo wada jeedaan magaalada Buurame ama reer ahaan ay kasoo wada jeedaan qabiilka Samaroon waxaana Hodan fanaanada caanka ah Saari Iles ayaa sheegtay in lagu cunsuriyay Soomaaliland fanaanada ay mar ay wareys CCTV ka Winsan TV ay ku bixisay wareysiyada dhinacyo badan ay taabanayay fanaanada ayaa sheegtay in lagu yiri Soomaaliland uma dhalan waxa tahay Ethiopian Saari Iles ayaa eridaasi ku xumaatay Sareys ayaa caddeysay in ay u dhalatay Soomaaliland waxay kale ku dartay in ay mar walba u heseyso Soomaaliland. Soomaaliland waa qaran jira waliba waan ka shaqayn doonaa jirtaankeeda ayay tiri fanaanada Sareys. Sareys ayaa tiri fanaanka qabiil ma laha dal ayuu leeyahay dadka igu cunsuriyay Soomaaliland. Haagiidaa fanaaniga qabiiladu ma jecli mar walba waxaan ka shaqeeyaa jirtaanka Soomaaliland. Soomaaliland wixii keenay dagaaladii sokeeye waxay ahayd qabiilad Ilaahay baa mahad leh oo ka dulqaaday inkastoo iminka ay taagan tahay qabiiladu aan waxba la isku ogoleyn bay maaha ayay tiri fanaanada Saari Iles ee ku dayayno wadamada jaarkeeda ah sida Kenya, Ethiopia oo leh boqolaal qabiil ee waliba ku hadla boqolaal af kala duwan dadka hamidoobaan danta guud qaran ee hakii akawantoowan qabiilaysiga sidaasi bay ku jirtaa horumarkeena ayay tiri fanaanada Saari Iles. Fanaanada Saari Iles ayaa mar walba u dhoofta dalka Ethiopia waxayna soo qaaday hees oroma ah. Mar arintaas su'aal laga weydiiyey Saari Iles ayaa ku tilmaamtay aniga waxaan jeclahay fanaan baan ahay waxaan rabaa inaan horumar ka gaaro fankayga waxaan jeclahay inaan keeno Soomaaliland fanaaniinta kala duwan ee ku nool qaarada Afrika iyo Yurub. Fanka waa in la horumariyaa waana ka shaqeynta arrimaha bulshada. Fanaanada Saari Iles ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay soo saartay hees ay ku difaaceyso Soomaaliland. Ayada iyo fanaanadii hore ee Muqdisho fanaaniin Ruus fadlan hadii aad ku cusubtahay channelka subscribe saar muuqaalkan like saar wadn ku baahsantiin daawashada aad daawanayso barnaamijyadeena.